magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmi ah uga furmay wejigii labaad ee barnaamijkii shaqo qaran waxaana markii labaad u fadhiistay saaka arday gaadhaysa 524 arday oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer furitaanka wejigii labaad ee imtixaanka iyo kormeerayaal ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Sheekh Ibrahim waxa ku galiyay wiilasha tiradoodu ahayd 206 wiil sideed subaxnimo ayuu loo bilaabmay waxaa ardayda ka soo xaadiray imtixaanka u fadhiistay 380 wiil waxaan iman oo habsanaha 23 arday imtixaankiina si fiican qarsoomay waxaa goobta Sheekh Bashiir waxa ku galaya hablaha ayaa ku galay imtixaanaadka shaqada qaran maanta noo bilaabay tirada ardayda gelisay goobta fadhiisay Sheekh Bashiirna waxa ahayd 318 waxay ahayd 29 arday u baahan gelin intii kale way gashay arday ahayd oo dhammo geesta kale isaguna waxaa ka hadlay isku duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynashe waxaanu taabtay muhiimadda uu leeyahay uu ka socday imtixaankii ardayda shaqo qaran goobta Sheekh Ibrahim si fiican sida warbixinta lagu siiyay maraaqibka iyo maamulka si wanaagsan oo habsami u socotaa aniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo istuwa ciyaaraha intii waxaan ku maray labada kooxood kormeer baan soo marnay goobta kalena si fiican ayuu ka socday intuu arrin taariikhi weeyaan taariikhiya barnaamijka shaqo qarna waa dhacdooyinka ama hawlaha taariikhiga ee qarankan uu ku tallaabsaday ugu horeyn aan uga mahad celinayo madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland faa'iidadiisa iyo midhadhkiisa iyo qiimuhu leeyahayna waa mid aynu soo aragnay waa barnaamij runtii aan magac reer Burco ahaan anagoo isku dhan maamulka gobolka Barasaabka aanu magac u bixinay runtii markaan maranay qiimaha uu leeyahay barnaamijkan anagu waxaan u naqaanaa nagay aan naqaanaa sababtoo ah wuxuu ku nageeyey raayirkii dhiigbax waddanka ma socday iyagana waxaan ku boorinaynaa waxaa loo carbinayaa waa qaranka waxaa loo tababarayaa waa qaranka waxaa loo tababarayaa loo diyaarinayaa mas-uuliyadaha iyo hawlaha qaranka ayaa loo carbinayaa inay taa u diyaargaroobaan runtiina hawlihii ay nala qabteen oo ay ka mid ahayd imtixaankii shahaadiga ahayd dugsiyada sare waa arrin guul bay ka geysteen ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo hadaladiisu ay ka mid ahaayeen imtixaankii labaad ee loo geliyay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer lagu bixiyay barnaamijka shaqo qaran ee nagay runtii barnaamijkan oo fikirkiisa oo lahaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa waqti ay ku jireen ololaha runtii wuxuu noqday barnaamij laga meelgeliyay waxaa noqday barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka Somaliland oo ah faanka u ah runtii iyo waxqabadka dowladda xukuumadda waa sanadkii labaad waana dufcadii labaad oo tiradoodu dhan tahay 1000 arday gobolka Togdheer waxaa uga soo bixi doona 4 arday oo isugu jira 9 wiil iyo 42 hablood iyo 7 hablood oo naafada loogu talagalay 140 hablood ayay imtixaanka ay gelayaan ka soo bixi doona ardayda galaysan runtii tiradoodu 500 bay kor u dhaaftay halkaa waxaad ka garan kartaa moralka iyo xiisaha iyo runtii dhiiranaanta ay u hayaan ardayda jaamiciyiinta ee gobolka Togdheer barnaamijkan waa barnaamij ku dhageeyay dhalinyarada reer Somaliland inay aaminaan waddankooda nin walbana inuu aamino aqoontiisa arday waliba imtixaanka uu maanta fadhiistay wixii uu kala soo baxo waxa weeye timcada channel subscribe to share like na dheh share na dheh comment na dheh okay